waxaanan leenahay raxma ilaahay muraadkeeda hwsaalo raxme rooble jaamac mulkiilaha meheradda raxma kafeteriya e magaalada boorama ayaa halkani oo ah jaamacadda camuud ee bariga magaalada warbaahinta gobolka awdal ugu samaysay aftur ay ugu tala gashay waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida warbaahinta gobolka awdal iyagoona u mahadnaqay mulkiilaha meheradda

waxaanraxma aan u aqoonsannahay inay xubl muhiim utahaywarbahita gobolka awdal aa gob kulmisa markaan ku jirna hawlmeedka shaqo waxaanlenarama ilay alka kasaata ilahy bedel kher aba ku bedlo waxaan sido kalea le ilaahy muraakaaakher aba iausianagoo ah dhammaan warbaahintii kala duwaneed ee gobolka hawdal waxaan maanta halkani oo a jaamicadda camuud ku lahaan afuur wadareed ay noo fidisay ilaahey kheera siyee raxma oo ah mulkiilaha raxma kafeteria oan uga mahad celinayno afurkaasi aynoo samaysay afurkanina wuxuu ahaa ku sanad la-ah oo sanad kasta dhammaadka bisha barakaysan ee ramadaan aan qabsan jirnay sanadkanna iyada ayaa naga ka faalaqaaday waxaanlen waad ku bahadsantahay kulanka ad noo samaysay iyo sida ad noo afurisaya waalen aad o aadbaad umaasantahay wanu kumahadcelinnaa runtii inta badan kulamo noocan oo kalma dhacaan warbaahintu shaqo iyo hawlaa lagu kala mashuulsan yah laiin mar adii maanta itaaso dhosketay aturkaasi si aad io aad ayaan ramgmaadcelinna waaituatawaxaan aada ugu faraxsanahay afurkan aan kala qeyb galay dhammaan saxaafadda gobolka awdal oo ka dhacday xarunta jaamacadda camuud ee magaalada boorama waxaanan uga mahad celinaynaa afurkaasi raxme rooble oo iyadu afurkan u samaysay suxufiyiinta gobolka awdal kuna maamuustay waxaanan leenahay raxma ilaahay muraadkaaga ha kuu saalo waanan kaaga mahadnaqanaa waanan soo dhoweynanaa afurkaasi waxaan kaloon bahda saxaafadda aan leeyahay afurkaasi si wanaagsan ayuu inoogu dhacay waxaanan dhammaanteen u ducaynaynaa gabadhaasi inoo suurto gelisa inay ina kulansiiso afurkana inoogu qabatay xarunta jaamicadda xamuud waxaanan leenahay raxma ilaahay muraadkeeda hawsaalo waana afur wanaagsan ilaahay khayrka bisha rabadaanna hana siiyo wsalaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu intaa kadib waxa hadalka ka daba qaatay axmed diiriya ciil tire oo isaga kumida warbaahinta gobolka hawdal isla markaasina ku hadlayay afka meheradda raxma kafeteria oo ay soo wakiilatay mulkiilaha meheradduabaa mahadle waxaa maanta oo taarikhdu ay ku beegan tahay aatokii bishii afraad ee sanada iyok aan halkan ku yeelanay afrwadareed ay u samaysay mulkiilaha raxme kafeteria ee bartamaha magaalada boorama axm maanta waxay iskugu keentay dhammaanba warbaahinta kala duwan oo awalba sanadle ay u ahayd inay markay rabadaan oo kale a tahay ay halmar isku yimaadaan maanta ay raxm dhamaanba martiqaadka ay ufidisay waxaana kasoo qaybgalay weriyaasha kala duwan ee gobolka oo ugu horreeyo waaafinta iyo dhammaanba warbaahinta kala duwan oo aanan maanta cidi ka maqnayn waxaanan ugu mahadnaqayna martiqaadkaa sharaftaleh ee ay ku maamuustay weriyeyaasha raxmed rooble jaamaoanu leenahay ilahy miisaanka xasanaadka a kugu daro halkii aad kasoo saartayna bedel khayr qaba kuu rajeynnaa wax kastoo muraadooda aada leenahaa ilaahy hakuu fududeeyo afdurkani wuxuu kamid ahaa aduradii aan awalba joogtada ahaa ee aynu warbaahintu iskugu yiman jirtay waana mid walboo sannad walba aannu iskaga war hayno aanu ku kala warqaadanno aanu xihiir ku leenahay oo aannu isku soo dhowayno kolkaa dhammaan wariyaashii soo ajiibay waanu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay kamaramaanadii iyo howlwadanadii kala duwanaa ee afturkaa iyo afturwadareedkaaba maanta iskugu kaayo keenay iyo dhammaanba bahda jaamicadda cammuudna aad baan ugu mahadnaqaynaa waad mahaasantihi suxufi cishqi jaamicadda camuud ee bariga magaalada borema